dadkii waan jeclaa xariif ayaga iga dhigtay khaliif sharbaad khaliif ma tahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu meeshi waaye meeshi waaye aniga waa idinkan waaye asxaabta aad omaasatihiin yaa reaction ka bixinayna mataqaaniin sharma boy ama sb tukulish si unuku ubaxsan adina tim soo asxaabta aad omaasatihiin sharma boy hees wuxuu soo saaray oo collection ah version 2 collection audio heestaani waa macsokor yacni waxaa ka wadaa hadda ka hor heestan waa lasoo dhigi idoo official video laakiin isla ayada maa ereyadii ereyka lagu soo daray qaab remix camal isla asaga usoo samaystay waa jiraan adduyada waa jiraa collection 2 audios waxaa laaya jira adduunka heesta markii oo qofku fanaanka soo saaro sidoo kale soo sameynaa yacni as album camal waaye laakiin differenciga jira waxaa waaye album markuu yaha heesta dhowr heesa camal oo kakoobaya ka laakin waxaa waaye heestaas oo fanaanka iyadaa dhowr mar oo soo sameynaa okay hadoro koffer isleya sameynaa xataa qof kale haddii uu sameyna usleya si samaysanaa marka saaxiibkii heestii macsokor ee hadda ogeydeen ayuu wuxuu kasoo sameeyey collection first 2 audio music aada omaasitay marka heestiya waxaa rabaa anin inaan reaction ka bixiyo because of waxaa fiirinaynaa ereyadan iyo si wax isku bedeleen iyo qaabkan cusub oo lasoo kordhiyo sidoo naqan doono that's why anin doonaya inaan heesta reaction uga bixiyo okay aad baad umaasitiin asxaabta ka hor marka waxaa rabaa ciltirbo films inaad subscribe saartiin hoosna soo bingareynaya linkiga hadduu ilaah yiraa idinkana waxaa rabaa inaad ku yacdiin oo janalka subscribe saartiin horaa idinkugu sheegay ciltir waa tim soya waa saaxiibkiin you know waa nin idin madadaaliya waxyaaba fara badan aa ku qasashan hore u sameeyey kuwa kale idin hadda idin soo wada filimaanta qayb weynka anaga soo saarno anyway intaas kadib marab inaad wax ka turjumo ama ka sheekee marab okay waxaa rabaa marka heesta inaad gudo galno ani aragtidayda ka dhiibto adi aragtidaada commenti aa kusoo qortid muhiimaddan waxay tahay videogan like saara videoyada liketa aada ugu yar ma aqaan sababta fiuskeena ma yar waana daawatiin subscribe maal maalinta ka dambeysa uu sii socdaa wax hadda naga qaldan ma jiraan anaga oo sudhaca horumar maahane idinkaan horumarkaas ka shaqeeya laakiin dhibka jira waxaa waaye videoga like ma saartiin ma fahmin marka videoga like kala saar videoga like inaad saartid muhiim waay okay thank you so much musical ilaabu ku qaadaa markaan maybe inuu instrumentalya muusiga i mean inuu hore u samaysnaa boqor kun boqor igama ahan isqorqor allah iga dhiga macsokor ayuu leeyay ereyadan heestii hore way ku jiraan laakiin ha u fahmin in isla heestii ay tahay okay hawadan socdaa sida gorgor gorgor yuno waa taqaana ma oo gorgor waxaa laa bahal yacnii ka mid ah baalaleyda duusha kaas oo awood gaara leh ama ugaarsada ah xitaa maska ugaarsana kaas khatartiisu leh okay qof hadduu ku dhaho gorgora ahay ha umalayni waa buuwa leh waxaa meesha ku jirtaa sidoo kalena hunter baan ahay bikul hey bikul waryaa soomaali maxamedna waxay taageen suul bikul waxaa laga wadaa yacni isdeji innaga qof markasta deganaan muujinaa yacni xiin faniinnimada dhaaf ana igu soo degdegin soomaali maxamedna waxay ii taageen suul anigoo ah sharma boy seen ku iri dad baan ka dhashoo waxaan u ahay luul intaa kadibna waxaan ku dadaalaa guul yacnii dad baan ka dhashay waxaan u ahay luul markuu dhahayo sidee u fahanta adi ani waxaa u fahmay inuu soomaali ka wado okay ani adi qof kasta wuula dhashay waa run adi madaxaan kaa ciira yuul kulaa wariyaa uul ariyaab ko uul maxaa madax uusi ciiray heesti horna ko uul ah haddana inda kuul umaris yaa fiiri karaa marka usoo uwalba uul aadi madax ka ciirta adaan kula jeedaa yu videoga like saar adaan kula jeedaa yu ya videoga like saar maahi daciif qalbiga nadiif ya saasdadkayga waan jeclaa xariif ayagaa iga dhigtay khaliif sharbaad khaliif ma tahay sharma boy is khaliif asxaabta ani is tabliiq asxaabta idinkuna waxaa tihi kuwa badan oo dadki fiican okay sharma boy khaliif ya khaliif
إري إلا حان واب إيقفيف أنا وحان أهل عنوك يريس عنوك يريس واي وعير يارو تيسوا صورت دائهان واركا مهلا سيدي وريف قوي حريف واركا مهلا سيدي وريف قوي حريف أيو موحي كامري كيو ساكا محاتر سيو أيو موحي كامري هي كيو ساكا محاتر هي كيو جذاتر شرم بوي برابو وحرابو طل إيا ملي هدمي يا خرابو وحكب بشدة ترشم ببرا وحراو كل تولي خراو مليد ميا لا إلا ولا نكاد يو واحد لا صورت واحد لا إريدي ستن كل إلا بوا قرطا إتا حرارو أما قرابو واحد موتا إن ليس كشرابو وعاد كيف قرطا حرارو كلا إي حتا قراو واحد أما ليس إن ليس كشراب يعني عبي تانك إن ليس كعو لايك خمريقا وكلا نو أسعو كولا إن ليس كشراب يعني خمريقا iyo shambinki iyo waxyaabaha soo kale waxyaabaha lacabo oo saxarada leh in la iska caba u maleysa sharaab kan malagowada cambi cabitaan caadi malagow markaa yaa aan caadi yaa akaro la bakaro bulshada tir qofku waa qasaaro blog ala saaro bulshada tir qofku waa qasaaro kula blog ala saaro yaa bu saara blog yo blog ala saaro maka gale tacab waxaan la shaca farxad iyo saab kadib waxa ka cinaab ulaha ahay eridi kala soo qaata daneesta kale waaya fiirshinka noocaan waa best west samke laga dhigo markaan galay tacab waxaan helay shacab sacab iyo saas waxa ka cinaab waa fahamsteen Soomaali istasna ar el kan kaad kaad ar kulaha el kan kaad habab baad qana barad yaa bar deer tabarad gali hobset mabani set seen fi mim no sam hasha waxad oga talsan isume ama qot xarig tura wax la samee agasara tiga iso luge sadaqada kara wuxii duce sankale taxi sukure no su markaad aragtay iska qarsii aan ku arag wajigaaga khadmare madow ka dhigxun dhuma macna tuug miya waad hal mari soo qaba dhaqso barfoon ee mari wariya tunji soo wada foon ee hal mari soo qabso dhaqso wariya barfoon ee mari heesti kale idna riyal kalundi andustada dibo dunji wajmuqdi sulwaalka cashi soon kana dunji maskaxda dunji ismuji magac soomaali hooji raabka gamajire naga dunji wajdud waxaan ku tartami hollywood بدي ادي واحد كنت تموت وحتى كان سيد الله من فوت سفوت صحر سود سكستب استيل كاغ نو جود نو جود صحر سود كلا سكستب استيل كاغ نو جود سكست اسكو قرح معناها هذا ما توس نايس بيكوز اوف حرام يا تايس كودا طب استيل كاغ نو جود شرم بوي سامي يا وقلوسا كووريري يا بابا بس انا انه يا ابي ما بسين يقولوا شرم بويز انا يا اوغلو سالير موقتي انا ليس اسوغلو كولا بس انا انه يا بابا ارك ويا سعدت هذا وباستي كاس نوع الفنان فني بوي ام شرم بوي ام بلو بوي ام وحي كذا روت تفهم بوي انا مهم دعوه هيستو ارتي نمبل قاب كلو سو فيرشن جري فيرشن 2 مع سكر الله هيستا اسلا مع سكر ايا نوع كلو لو سو سمي ومعنى ayido wili badagaysi ayo soo dhiga jar aad badan wasitin video ka like share gara saacadda labada siyo ganiga sta muqaal kano kale reaction ah bye bye.